waxaan u sheegay inaan shacabka Soomaali meel kasta uu joogo doorashooyinka socda ku idin anfacaya ma ahan. sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markan qorsheynaya kulan sida uu sheegay noociisu yahay fogaan arag kaasoo uu la yeelanayo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaana shirkan lagaga hadlayaa daahfurnaanta doorashada isagoo caddeeyay in la xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in kulankii dheeraa ay qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay uga warbixiyeen sida aysan ugu qanacsanayn habka ay xilligan wax uga socdaan qabashada doorashada xubnaha aqalka hoose waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay arrinka waa uu soo dhaweeyey waxa uuna noo sheegay inuu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran dareenkaas uu gudbin doono doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen warna way ka soo saaray war cadna waa ka soo saaray ra'iisul wasaaruhu annagu sideenni kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin daruurigana u ah inay helaan xaqa waxay u leeyihiin doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah ay ka dhalato doorasho ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho dadkuna ay wada ogol yihiin hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegay inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo doorashooyinka socda ku idin anfacaya ma ahan kuwa dowladnimada lagu helayo ma ahan kuwa deganaanshaha keenaya ma ahan waxaan u taagannaha sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran xor ah xalaal ah ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh nabadgelyada leh caafimaadka leh xiriir xumada dibadda leh looga baxo oo dalka dadka iyo dadka Soomaali ay helaan dhankiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxda midowga musharaxiinta waxa uu ku wargeliyay dadaalkiisa joogtada ee la xidhiidha xaqiijinta hufnaanta doorashada wuxuuna la wadaagay inuu faray gudiyada doorashada inay waajibkooda gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu dhowr jeer hore caddeeyay inay ka go'an tahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay balse tan iyo markii ay bilaabantay doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo iminka la doortay ku dhawaad 20 kursi waxaa marba marka ka dambeeyay soo kordhaya eedeymaha iyo walaaca la xidhiidha habka ay wax u socdaan inkastoo aan la shaacin xilliga rasmiga ah ee u dhici doono kulankan fogaan araga ee dhex maraya ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada haddana dadka qaar ayaa aaminsan in kulankan uu noqon doono mid wax badan ka bedeli doona habka ay xilligan wax u socdaan maadaama iminka eedaha inta ugu badan ay dusha ka saarmayaan madaxda maamul goboleedyada oo lagu tilmaamay inay soo saarayaan shaqsiyaad ay u arkaan in iyagu ay ka dhex xili karaan dantooda idaar usmaagne CBA TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.